aan goor walba u xiriir, fadlan subscribe furo gambaleerka waqti walba goor walba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxa xoogan oo galabta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir kaasi oo ay geystay qasaare isugu jira dhimashada dhaawac qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid ismiidamin ah oo la sheegay inay fulisay qof dumar ah isla markaana waxa uu ka dhex dhacay xarunta maamulka gobolka uu ka socday shir looga hadlayay amniga caasimada dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka waa beri iyo warta nabadda waxaana warar qaar ay sheegayaan in ay dhinteen xubno kale kuwaasi oo ku sugnaa hoolka qaraxa uu ka dhacay sidoo kale dadka halkaasi ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow afahayeenka gobolka saalax cumar xasan agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir guddoomiyaha degmada cabdilcasiis taliyaha saldhigga booliska degmada iyo xubno kale oo talisada booliska degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhaawacmay ayaa waxaa loo kala qaaday cisbitaallo ku kala yaala magaalada Muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad waxaana dhaawacan soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer yariisa uu yahay mid culus oo la dhigay cisbitaalka Digfeer qodobadaas